سلا دمان تیم بخیر تا هوا دانه که داوونه سای داو دیال کسول وارد برنامه که نهان که کلم و ادکه داوتن تلویزیون که قرار که جمهوری داد سومالی لان حرونت او کلی مقاله استکام و دانه یم روین عروری ارول دمان تیم بوحنود لان نهی السلام علیکم و رحمت الله تعالا و برکاتو داو دیال شد قیمه های قایه هال برنامه که نن کلن یا وح و کم دیه برنامه که در دین عمد داله دا تاریخ داو دان کی آن او ترگل نه این داد کو اکو برتان برنامه که کلن وأنا برنامج لبدي تدا بعض من مركز صباح هارون تلفزيون وكله مجال ده استقام يدو برنامج كانوا ينوت إحنا دانو بده ساعد أهدي إلى هاي أورالي كان غضاء برنامج كان كلنا أيه برنامج ست تاس صباح شعب كنا أيك قريب قتان يجو أمر ك خد كتلاف كانوا غلا صحيري برنامج كان أيه لبر لنا حبارسن لنا عكواد أو إنه قف كصاه الله ونمبر أو قبصضة كديمنا أي نمبر كاسوي هاي تدوينها إن أي مركا أي لدة وضع نمبر كا ومواد إنك وقبصضي قدر بكو حجانا وحوي هاي مركا تلاف كانوا غلا صاه هذا شو هر لقى أورن ما ينمبر قبصة تلاقي تصال إيه هر مركا وضن كا أيات كفى إذا سكرت أنا دوي تلاقي تصال أنا أدوذن كأجهويو أدوسو شيء دي سي سومالي لان برنامج که نقد بوده است ایوکا کامنان دانا یه دو خط که تلفن که نمبر ها داشته شده هر تی دو کوران آن دکلا صحیحی کردن این او ایدون قول که استودیا هم مرکب آن دیکه قبلا دان هدیه لحی اورال که نقد گرد وید و هم این تانو تلویزیون کو مرکو گرد است و سعی لب خط که تلفن کو مگرد وید و هم که ای هذن ادیگن و هذن که چرمل که هذن ایا سلام بلارن شعب کردن سوچی دیسی و حانه تیر نمبر لبیه طبعا آنگاه حالا ای ایگو نمبری لبیه طبعا ایا و هم اون نقدی مقاله هرگیسه اینان کوبل آورن برنامه کنن و آن برنامه چند نمبر که ات قبضاتو یه ویدیو که مرکز صبح الله سوا فچین دانه وعنا رجاین اینا ایلا یه عاو اینو برنامه کننی لحی توان نمبر هالکاس ایو برنامه کنن اینو قبل آمی بل اینو کوبل آورن مقاله هرگیسه هذن و دیگه ودکه چرمال که ایا نمبر لبی توان قبضاتی و حانو اون نقدی هرگیسه مقاله سیدای داوش وعنا We'll be right back.
وطاي داوداش دقيمة يقاياها اللي كرق أولا بسار وحد داوانيسان موقال مقالدة هرقيسة أو أي إنو الدورتي ولاشين هودان أوتشوكتا ودان كتشرملكا مرمر بواحد كرتين لوقف أي مر خد كتلافن كأي صوة دقران أحمد يفادون ومي مغليسان لبدي النباء ee nadan faaduma ku horreysay oo joogta wadanka boqortooyada ingiriiska horta labadii nin madama aad ku mar soo gashay waxay noqonaysaa in ay hal number u baan leedin oo gool yahay qareeb ingiriiska waxa ku tixin faaduma horta taladaadii tusaalaha markii hore walaal والله بالله سلاسل لا تولي واتهاي إلى هنا الرحمن خير الله ينشود كاكتر يا عباره هذه واحد هاي قصر ذي داخل مدى الشيء أيوه واتهاي بعدين تيل الدلالة كرنا قف بتشوف يوم قد تشوف بها لو دلالة وأقبل من اللي قاعد يصير ذي آدي يا آدي هرمان كي ولا جاي صرت ولا جيك صعد ما هو يوم ولا رفع وهو كو ولا رفع واحد كو مطلع لا يكرم ما يو ما شاء الله ما شاء الله أقوى ولا فرح فن وجهه فرح فن شغال ولا حتى لو كرني نسميا برضه ما صعدت ذاك المويه هاي بالبروك هاي مكبوك خش على روكي ما يم نسيتي ما شيء غيو ما شاء الله مركا إلى هاي وار نص يروح صغري مركا خير خير هاي روك هري ناس تيجي قاعدين نسول وين aad baad u mahadsantahay ahmed ee faadumo nambarada banaan waa number 2 walaba banaan 3 baa banaan 4 baa banaan number 6 baa 6 baa banaan 8 baa banaan faadumo ku ma qaadanayaa faadumo weydii koob baa waxa iyo qad ku dhabay ahayna waxaan qaadanayaa waxaad qaadateen ma taqaana nambarka waxa qaadateen ilaa in xariistii jannaha ka waraabiyay Ibrahim Garle 1991 kii gabay uu ka tiriyay markii shirka burco lagu dhawaaqay jamhuuriyadda Soomaaliland ayuu gabay halka ka tiriyay marxuunku ma sha Allah qadiyo baa lagu dheere raxmaan raxiin ma sha Allah barnaamijkii markaa waxa ay noqotay yaani qadiyadii 1991 kii goobtaas oo dadku ay runtii markaas uu wadanka lagu soo noqday dadku aad u daruufsan yihiin laakiin ay go'aan culus ay qaateen oo ah jamhuuriyadda maanta nabad ee ku naaloonaysa maxaad dareemaysaan in aad maanta nasiibkiina number 1 noqday wallahi aad ugu farxad ma sha Allah waxa ugu farxad aad iyo aad sida iyo dhageysi wanaagsan iyo ku raaxaysi wanaagsan aad dhageysi wanaagsan dhageysi wanaagsan aad iyo sababtii ku hadiyay gabadha ugu nooleyn kartaa shisheeyaha marka lagu soo galo ee geesiga iyo gabadha laga jiro waa digi jirgiran jiray gurdeerana caayay mar hadaan ku ku jiray calanka gabadha أولي بقار يكون سمية جادي هجرين لنا غبنا جريشة نجريزي جوان رايز النحلية جفاني كعون سنة مرات لغا قري وبلا سيدو كريو وقاكي حنها كرشين كان جميسة كيسي قاتل كبه إيو وبيان قولي نغو كيسي قال لغازي ما سنة كريا واكر شاكت كيغو حالن كيو قرطة عالي هاو قرطور كيه كيدا اللهم دبادوك كيسا ويغي goonay yahay caasanka magaca gurdo lagu qoray guuskaaga diiga waxa lagu galbinaya bishirtiisa laga qoray gudbiyada aan dafe kuwa galabta mootina geereeyay oo uga tiro lagu garan kara aan sa gidin ka sheegay shiinaya kondaa iyo karka iyo wadnaha jaray inay gaadmo hoos iyo isticmaal ka diito kuna qaata lagu diray gabi waan ogsoonaa lixna toosti lagu diray kaafay u qorantaa كوسار لما كنا نزين إل كيو قبل ما دين أي شيء كبراتية كرنسان دين وجلي كون مرر دون عاد كوسار ما يبقلو كل في عوالا مركي كبقلا سيكون مركي سيطلنا يعمى دارية بيع كل كدير السيوم بلسة جوينة واحد جميع هنسى لكي ملوي هاي كريدي محمد علي الله أكبر الله أكبر ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 يجب ان يك
waxyaabihii halgankii ummadan ay soo martay oo runtii aad iyo aada u ballaadhna, taariikh aada u ballaadhana leh. Number one wuxuu soo baxay axmed iyo faadumo oo runtii caawa dhibkii iyo rafaadkii wadankan loo soo maray dadweynaha u dooray. Waxaa khadka ku jirta iminka umu mustafa oo joogta. Umu mustafa, xagee joogtaa? Wadanka Canada joogtaa. barnaamijkeenan waxa weeyaan waa doorasho, dadka ayaa loo doorayaa numberka markaa dadweynaha kula daawanaya. Wuxuu noqon karaa dhaqankeennii, wuxuu doono noqon karaa, bal marka hore taladaada iyo tusaalahaaga marka hore, maxaad bal wadankii horumarkiisa iyo maxaad adigu markaad aragta aad dareentaa? maasha allah tabaaraka, taarikh wadanku waxa igu dambeysay 30 sano in yar baa kadib waxaan ka imiga wadankii. Waqti aada u dheer weeyaan marka waqti aad u dheer baa iigu dambeysay wallaahi adigu imika. maasha allah waxaan wadanyaha ayaa sida bunka waa kuuli wadankii maanta. insha allah samirkaa laga yaaba inaan tago, marka aad iyo aad ii soo jiita tvga waa ka daawadaa, waa la socdaa. maasha allah tabaarikala, ilaahay ayu siyaasha insha allah. eedkii ilaa iyo imika wadanka wax badaa anbaa iska bedelay. maxaad ku tala jirtaa markaa tegi degta adigoo aan 30 sano wadankii tegin? maasha allah ilaahay hadii la qabto waxyaalo badan baan isleeyay. weliba abaaraha iminka maxay ahayd wadankii ka jira ayaa maxay ahayd dowladeeda meel kamida isleeyay u tag alaab uga fiiqan hadday kusiiyaan insha allah waana isleeyayaan. marka horta taasan ku tala jira waan geeyay hadii ilaahay la qabto insha allah intaas. marka waa soo socdaa kowdha, waxna waa sidaalada dhe ayaad ku jirtaa? sidaalada ha maasha allah. nambarada caawa inoo banaan waxaa ka mid a number 2, number 3, number 4, number 6, number 8, sagaal u banaan yahay,
iyo 13 iyo 14 intaas oo number keebaad leedahay 2 3 4 ee number 6 waxaan number 4 ma sha Allah waxa ino soo baxday number 4 tola maxay noqonaysa ruwaayada yaro majaajil qosol miirana waxa baladaan diduna ay yara sharaxno ruwaayadan waxay ka sheekeynaysaa yaani haweenaydan waxay oranaysaa ninkeeda rabadaanti baa ino soo dhow moogtahay marka waxay leedahay wax alaale wax raashin guriga yaalona hal qabo wax cusub hal keeno marka ayadii odaygeedu waa marka dood adag dhex maraysa sida ay daawasho wacan adoo ma santay ها تصدق لكن هاشيك كريرين
maanta waxa weeyaan fanaanadeenii weyneed ee hubladii qaranka tahay runtiina maanta waddankii baad ku sugan tahay kolley baad qurbaha dad badan baa caawa qof baxmar dhowta ila soo ceesho 30 sano ay ugu dambeysay bal uga warran waddankii maanta haddii ay siraado qofkaasi waddankii kaale muxuu filanayaa maasha allah maasha allah de wax weyn baa ka maqan qofkaa noloshiisii oo dhan aniga inkastoon in badan aan baka maqnaa laakiin waxaan dhihi wadankan wadanka kusoo noqday ilaa inta waan joogaa wallaahi wadanku waxa weeyaan wax aad iyo aad qaali ah oo horumar badan gaaray dad fiican iyo dal fiican iyo ummad fiican iyo qaran fiican ayaanu haysanaa ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa ilaahay waxaan ku baryaynaana abaarahan ilaahay ka jiijiyo laakiin dalkeenu horumar buu gaaray dal marow wallaahi waxaan ku leeyahay madiin garan kartid maasha allah maasha allah dadka waxaan huwaa dad fara badan markii aad ku noqotay in iyaguna ay ku dhiiradeen oo aad adigu lafaataad hormoodka ahayd in dadku dad badan waddankii ku noqdaan
iga waran marka caawa barnaamijkeena waa kulanka caawa heesahaagiima jeclaan lahaa inaad malaha caawa dadweynuhu ay ku raaxaysan lahaayeen, laakiin barnaamijkeena wuu fara badan yahay. Dadka qodobkeedaad caawa usoo qaban lahayd Khadra, adigu aad iyo aad u mahadsan oon kugu mahadcelinay, aad ugu faraxsanayd barnaamijka caawa igala qayb qaadatay. Aan doonayna inaan barnaamijyo badan oo life kugu soo xiro, in oo horumarka wadanka ka hadlaya, wadaniyada ka hadlaya, number 2 baa inoo banaan, number 3 baa inoo banaan, number 4 baa inoo banaan, number 13 iyo 14 iyo 8 2 3 4 kabaad usoo qaban lahayd Khadra. Horta waxaan noqotay dadkii ma aamina waxaan oran lahaa dal maran dalka horumar badan baa ka socda. Waxaa yar waxba kashiinka, laakiin waxaa badan inta waxa wanaagsan samaynaysa. Marka dadka waxaan ku gowaadin lahaa, oran lahaa anigu dalka waan dejinahay, shagobal baan u ahay, waayo arag baan u ahay, waan indhoindhooyaa, waan arkaa. Waxaan oran lahaa dalkeenu wuu wanaagsan yahay, dinkeennu way wanaagsan tahay, aan aamino, aan iska ilowno inta yaraysan oo warbaahinta wata. Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay dadkana dal hore u maray oon idina gaarin, laakiin cadowgu shibadan yahay. Maasha Allah, maasha Allah, waa run weyaan, waa run Khadra. Wax badan baa wadankan loo soo maray, waana dee runtii maanta qof waxa wadanka yani halyeeyadiisa aad ka mid tahay. Talada iyo tusaalahaana ku kala hadhimayna barnaamijyada iyo gubaabada waa inaynu ka wada qayb qaadanaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan ku salaamayaa Khadra. Marka kolleyga dadweynaha, nambaradu way iska badan yihiin caawa, waxaan jeclaan lahaa nambar adiguna inaad inoo soo qabatad ka qayb qaadatay barnaamijka. Waxa weeyaan number 3 buu banaan yahay. Waxa weeyaan taariikhda Allahu Akbar, waxaa ku soo baxay taariikhda madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaani. Waa ku faraxsanahay mahaliyaasaa kusoo baxay runtii oo baanta kamid a tiirarka ugu waaweyn qaranka, bal inay dadweynuhu ay daawadaan runtii. Aad baan ugu faraxsanahay in madaxweynihii caawa aad u doortay dadka taariikhdiisii halgankiisii isagoo noo ugu mahad celino oo aynu ku faano. Aad baan ku salaamay, maasha Allah, maasha Allah. Aad daawasho wacan Khadra, aad baan ku salaamay adiga caruurtaadi iyo asxaabtaadi ehelkii oo dhan. Aad baad umahadsantahay daawadayaal. Waxaad daawanaysaan barnaamij aada u xiisa badan, madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaani halgamaa weyn ayay Khadra Daahir caawa ugu dhacay in aan lagu soo qaato. Runtiina waa wax aad loogu farxo, laba haliyey oo istoortay oo runtii caawa aan dareemi karo inay aad u qiiro badan tahay. Dalka Soomaaliyeed oo muujiyey naxariis darro, muujiyey qeyr mas-uulnimo, muujiyey oo ku dhaqaaqay wax ka baxsan bani aadminimada ka baxsan. Axmed waa qof bini aadama corruptionka aad u necab weeyey, intaan ugu garanayo waa nin aad u necab, musuqmaasaqa, aan yani aanay naxariis ka dhaxaynin wallaahi waxaan ka xasuusanahay markaa dee dhaqaalyahan weeyaan, waana ninka wuxuu ahaa maxaan oraadaa marka laga hadlayo wixii dhaqaalo oo dhan isagaa noo qaabilsana moogta. Aad ila soo dhaweysaan idinkoo taagan calamadiina ruxaya gudoomiyaha xisbiga kulmiyaa iyo mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliland ee soo socda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaani.
barnaamijkani waxaanu si kooban ugu eegaynaa qaybo muhiima oo ka mid ahaa taariikh nololeedka madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo. barnaamijyo laba laguma soo ururin karo taariikhda faca weynle ee sida qotada dheerle ugu baahsan guud ahaanba caalamka, gaar ahaana dhulka soomaalidu degto, khaasatana geeska afrika. hase yeeshee, bal aan qadar iyo malqaacad idin ka daro meelaha ugu muhiimsan oo aan wax idinka tuso laga yaabana dhallinyarada inay ku cusub yihiin waayihii iyo marxaladihii kala gedisnaa ee waaba uu noociisa ahaa ee uu soo maray madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo xilliyo duruufaha siyaasadeed ee caalamka, kuwa gobolka geeska afrika iyo kuwa somalilandba ay kala duwanaayeen. axmed maxamed maxamuud siilaanyo, madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland, waxa uu ku dhashay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer sannadkii 1983. waxa uu waxbarashadiisa hoose dhexe iyo saraba ku qaatay dugsiyadii caanka ahaa ee camuud iyo sheekh. intaasi kadib waxa uu madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxbarasho dibadeed u tegey oo heer jaamacadeeda waddanka britain ama ingiriiska, isaga oo cilmiga dhaqaalaha shahaadada m a-ga ku sameeyey ama ka qaatay jaamacadda manchester ee dalka britain. intaasi kadib waxa uu dib ugu soo laabtay dalkii la odhan jiray soomaaliya, iyadoo xilal kala duwan wakhtigaasi uu ka qabtay oo aynu ka xusi karno wasiirkii ganacsiga, wasiirkii qorshaynta, agaasimihii guud ee qorshaynta, iyo weliba isagoo ka mid ahaa guddi gaar ah oo aqoonyahana ahaa kuwaasi oo 1996-kii loo saaray in ay dejiyaan barnaamijka siyaasadeed ee la rabo in dalku uu ku socdo. guddidaasi waxaa lagala baxay xubno xul ahaa oo wasiirra noqday, kuwaasi oo hormood u ahaa axmed maxamed maxamuud siilaanyo, waxaana uu qayb weyn ku lahaa sida taariikhdu tilmaamayso yagleelkii qorshihii caan baxay ee la odhan jiray iska wax u qabso, kaasi oo noqday qorshihii ugu ballaadhnaa ee dhulka soomaalida, gaar ahaana waddankii soomaaliya, lagaga baxay laguna cidhib taray in badan oo ka mid a saboolnimadii baahsanayd laguna fidiyey markii ugu horraysay in dadka aan codkooda la maqali ay si wacan uga faa'iidaystaan maamulkii dowladnimo. intaa kadib waxaa axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo xubno kale oo u dhashay dhulka somalilan fiire gaara u yeeshay taliskii maxamed siyaad barre, maadaama lagu xasuusto sida taariikhdu markhaati ka tahay in axmed maxamed maxamuud siilaanyo uu ahaa nin hal adag oo aan la gabanin mowqifkiisa iyo sida fikrad ahaan uu u arko danta qaranka. arrimaha sida weyn ay iskaga hor yimaadeen ee taariikhdu tilmaanto waxaa ka mid ahaa seesudhigiddii warshaddii sibilka ee berbera, taasi oo nidaamkii dawliga ahaa xilligaasi uu doonayey qorshahana uu hormuud uga dhigay in laga hirgeliyo gobollada koonfureed, arrintaasi oo u cuntami weyday axmed maxamed maxamuud siilaanyo gaashaankan oo ku dhuftay. jidka laamida ee isku xidha magaalooyinka berbera iyo burco, qaybo ka mida dekedda berbera dhismaheeda, iyo arrimo kale, dabagalkii iyo cadaadiskii gaarka loola eegtay dad magac lahaa oo siyaasadda caan ku noqday oo axmed siilaanyo ka mid yahay, waxay keentay in uu go'aansado axmed maxamed maxamuud siilaanyo sannadkii 1982-kii in uu u goosto ama u baxo waddanka britain, halkaasi oo uu dab adag kaga shiday dowladdii maxamed siyaad barre. dadaalka axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo fahamka arrimaha caalamku sida ay isugu xidhan yihiin iyo aqoontiisii iyo bisaylkii diblomaasiyadeed waxay u saamaxday inuu sabab u noqdo in mar keliya indhaha beesha caalamku ay si mugle u qabtaan dhibaatooyinka xadgudubyada aadamaha ka dhanka ah ee xukuumaddii maxamed siyaad barre ay waa tahay daawadeen barnaamijkeenii.
oo aad daawanaysaan runtii marxalad kalena haatan galay ayaa waxaan rajaynaynaa inay shacabweynuhu taariikh fara badan ay ku barteen isla markaana ay ka faa'iidaysteen in barnaamijkani uu yahay barnaamij runtii ay dadweynuhu ay runtii ay aad iyo aad ugu riyaaqeen habeennimadan caawa ah saad aragtaan barnaamijkeena ayaa soo gaaray waqtiyadii aynu hawada isku macasalaamin jirnay laakiin dhowr nambar baa dhiman dadweynaha waa ka raali gelinaynaa in mataqaanaa caawa talaafika dad badan aanu soo gelin halloo mana maqlaysa adiguna magaca yoolow goobtaad ku sugan tahay walaal aada buu codkaagu hooseeyaa wajaale may maqlaysaa wajaale ku jir walaal inanka wajaaraan horta siinaynaa jaaniska magacaag walaal inanka wajaale jooga xareed oo jooga wad magaalada wajaale xareed wadankii baad kasoo hadlaysaa kolleyba nambarada banaan waxa weeyaan waa labo waa afar nambarka kale banaan muxuu noqon karaa waa labo iyo afar ayaa inoo banaan wixii kaloo dhan waa lix may banaan yahay saddex iyo toban iyo afar iyo toban nambar afar bay nambar afar waa la qaatay raalligahaw walaal raalligahaw nambar afar waa la qaatay waxaa banaan labo labo iyo lix iyo sagaal iyo saddex iyo toban iyo afar iyo toban nambar saddex iyo toban maasha allah nambar saddex iyo toban maxay noqonaysaa inan baad isku mar soo gasheen isaguna xareedow inanka kale adiguna magacaaga walaal walaal magacaygu waa mustafa weeye oo kasoo hadlaya wadanka karmal foolaaro mustafa aad iyo aad baan kuu salaamay waxaa sharci ah laba qof hadday mar soo wada galaan inay isku nambar qaadanayaan dib wada qabsadaan miya marka waa saddex iyo toban baad wada qaadanaysaan waan gartay intaa saaxiibka ah baan dee la qaadanayaa marka waxaan leeyahay jumhuuriyadda barakaysan ha noolaataan leeyahay horo ha u socoto ilahay abaaraha ay nagu soo jibiyo insha allah waxaan leeyahay guul somaliland guul adiguna xareedo oo jooga adigoo jooga wajaale iyo adigoo jooga jarmalka ayaa isku af ah isku qalbi ah aad baan idiin salaamay labadiinnama nambar saddex aad iyo aad baan kaga qaadnay nasiibkaa saddex iyo toban baanu ku haysanaa aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan hawlwadeenada nambar saddex iyo toban wuxuu noqday muuqaal badacas badacas ayuu noqday badweynta maasha allah waa gacankeennii barakaysnaa gacankeennii barakaysnaa oo ay maraakiibtu maraakiibtu ay susunmayso waxa weya waa meesha dekeda ilaahay uu nagu abuuray waa badweynta badweynta badacas ee quruxda iyo maraakiibtu ay ka muuqato maasha allah wajaalena waxaan rajaynayaa halkaa dekeda berbera wixii kasoo degaa inay wajaale soo marayaan oo ay halkaa aad baan kaaga qaaday mustafa waxmaxaad dareentaa markaad badacas aad aragta mustafa maxaad dareentaa bada badacas markaad aragta badweyntaas ilaahay nagu abuura wallaahi kolley soole waxaan dareemaa dareen aan dee aan ka nagu soo koobi karin oo wadaninima baan dareemaa waxaanan ku haweynay inaan hadduu alla ka dhigo aan wadankii balde oo aan muddo badan kasoo maqnaa inaan booqdo oo aan ma garanaysaa dee ciddeedii hodanka ahayd ma garanaysaa aan booqdo oo aan halkaas la caweeyo ummaddaydii aad iyo aadna mar labaadii mar saddexaadna waxaan leeyahay ilaahay abaalaha naga soo jibiyo ilaahay ayna farwaaseeyo waxaan aada ugu faraxsanahay in dekadii somaliland horumar aada u weyn loo samayn doono in madaxweyne jamhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamuud jiraye uu darajooyin fara badan bixiyey waxqabad fara badanna ay xukuumaddu qabatay waxaan leeyahay iyar baa ka hadhay mji iyar baa ka hadhay mji badacas waxaad iga ballaqaasaa badweynta kalluunka ku jirana inaad waa inaad xasuusataa habeen in marka kalluunka marka lagu soo dhigo waa inaad xasuusataa habeen habeenada kamid a inaad nambar saddex iyo toban badacas aad baan kuu salaamay walaal aad baan kuu salaamay thank you very much weli daawadeel waxaa noo sii socda barnaamijkeenniisaha badnaa ee aanu ku soo qaadanaynay arrimaha waddankeenna hooyo waxaa inamadaas u soo baxay badweynta badacas oo ah reer siiga ama golof af cadan
golof afcadan ayay inamadaasi ay inoo dooreen nambar 13 buu ahaa. Hallo, ma maqlaysaa adiguna? Assalaamu calaykum. Magacayga goobtaad ku sugan tahay? Waa fartis xaajis isbitaal maro dhaqis tagay Imaaraadka Carabta iyo waran. Aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan intii isu tagay Imaaraadka Carabta, sida fiican noogu soo dhaweysay. Wadan qurux badan baad Firdaws degan tihiin oo runtii Soomaaliland aad u jecel. Aad baan ku salaamay Firdaws. Maasha Allah, insha Allah, wadankeen rasaasiisa kasi qurux badan baynu rajaynaynaa. Aad baan idin salaamayaa dalmar adiga TV-ga qaranka dhammaantii, walaalo wadanka kulley. Qofna wadankiisa hooyagu jecel yahay, axla wadan baynu leenahay. Marka insha Allah imikana horumarkii ballaadhnaa baynoo bilaabmay ilaahay idankii. ilaahay nala qabto shacabka Soomaaliland, aad baan salaamayaa xukuumadda dhammaan. Ayna isku tiirsanaana baan leeyahay. Wadankeena waa aragteen maasha Allah, bashbashku ku jira maanta. aad baad u mahadsantahay walaal. Nambarada bannaan waxaa ka mid ah nambar 2, nambar 6, iyo nambar 14. Wax kale ma harinba. Maasha Allah, 14-kaasaan ku nasiibsanayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa maadaama bisha 4-aad aynu ku jirno. Horta bishii 5-aad insha Allah Ilaahay nagu sameeyay waxaa soo socda 17-kii May. Sax. marka waxaan salaamayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, khaasatan kuwa xuduudaha ku sugan, dhammaan ciidankeenu meel kasta u kala jooga, aad baan u salaamayaa. Sax. TV-ga qaranka mid baan idinka codsanaya, hadii Ilaahay ka dhigo, maadaama bishan 4-aad ilaa 5-aad hadii Ilaahay ka dhigo 17-ka intaynu gaarinay, Ilaahay nabadqabay nagu gaarsiiyo, abaaraha inaga soo jabiyo. Waxa aad noogu badisan heesaha wadaniga runtii. aad baad u salaaman tahay. heesta ku soo baxday ma taqaanaa? maasha Allah. hees aad u macaan, ubax fahmi oo dhaqanka iyo hiddaha ah. ku raaxaysi wadaagsa Firdaws adiga asxaabtaada iyo ehelkaaga. maasha Allah. Allah yakhliq walaal. aad baad u salaaman tahay wadaniga TV-ga qaranka. aad baad ku salaam walaal aniga aad. waa tahay ka rog oo laba saar. daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh barnaamijkeenan ayaa dhinacyo fara badan caweysnimadan iyada ka kooban, iyadoo uu noqonayo barnaamijkeenina hadda gunti iyo gabagabadii usoo gaaray, isla markaana qofkii ugu dambeeya nasiibka u helay. halow, mana maqlaysaa magacaaga, goobtaad ku sugan tahay? maqlayaa hodan, miyaa tiri walaalo?
هند أدب كل سلام يا بالمرك ورب المام تكن كور نعاه هذا كن دعاي محضرين النساء ولا الآن يا جوسي أي حي بالمام تكن وبالمام شمس يسبرن متكلم وتكين عين غير الله waxa chaalno si xendo waxa ay raadon ka tusi aad soo baxay tan wax ku dhigay ma sha Allah aduguna waxaa soo dhameeyay inay maareeyo ka dheerada wax dadka dadka dhexdi karo ilaahay bilaad kara wadankeena waxaynu wadnaa maanta ay horumar weyn ay ku talaabsanay aday noqoto degada barbaraha ee saldhiga militariga dhammaan anigu waa taageersanahay waxaan u arkaa inaynu mustaqbal fiican iyo waxaan ku horumar noo bilaabmay santahay qofkan kale inuu ku soo galgaleeyayna adigana number baad qabsan sa hello mana maglaysa adiguna salaam aleekum wa aleekum salaam wa rahmatullah magacaygu goobtaad ku sugan tahay waxa ku saarnaa waxa ku sugan yahay hooyada taxaabada labadiinaba hal number uun baa idiin bannaan oo imika ugu dambeeya waa number laba iyo number sagaal labada numberkee baad qaadanaysaan No, I'm Marty. What is Marty? Marty, Alashan is Kuchuk, Chuk, Manton, Melan is something like that. Yes, Marty is coming another country. Right, okay, immigrant. You have internet? Yeah, I do actually. Can you please connect? Because I have my internet's not working. Can you connect? Sure, it's just I'm going to be going in a few minutes. Is that all right? Yeah? 10 hours. 10 minutes, that's fine. No worries. 10 hours, my colleague. There you go. Okay, it's working. Oh, okay. Right? Thank you. Ah, what mountain time. Thank you. No thank problem, you. Enjoy. That's how I'm going to go in. What's the key? Hi. Hi. You, where are you from? Japan.
Japan and China brother? Yes, kind of. Japan and China brother. What's your name? Nobue. Bua? Nobue. Okay. I will use. Okay. Bye-bye. It's a peculiar man, wasn't he? Yeah. He just wanted the internet. What happened? I don't know. He says he wanted the internet or something. I don't know. Maybe maybe he wants to have an international community. Uh-huh, okay. Because he asked me for my nationality and you for your nationality. He said he was what? Marky? I can't understand. Oh, dear, yeah. I don't think it was English. Oh, well, never mind. Cool. Right, I have to get going. So I shall see you tomorrow. Yes. Thank you. Yeah. And have a good day. You too. Bye-bye. Right. If I can get... today. Yeah, I have to get here. But winter is finally here. Mm-hmm. The joy of England. Take care. Bye. Hello. Yeah? Don't go. Sit, please. What do you mean, sit? What, sit. Of course, yeah. I am, you know, I call somebody and I'm United Nations and because the Itraf is coming soon, the Somali, and that's why. Please, wait. I understand, but I have to go. Look, I have to go to work. Please. No, look, I understand. Look, you can ask him, yeah? Ask him for internet. Please, ask him for internet. Because the Itraf is coming soon, you know. Please. I understand that he's coming soon, but I have to go. Look, I have to go. Bye-bye. Bye, Nico. Bye. Excuse me. Yeah. Please. Look, wait. Nico, can you please help me? I connect with the internet. Because if you go, the connect is... Yeah, I understand, but look, you can ask him, you can ask her, you can ask another person, you can ask them. I have to go to work. Please. I work with English and some international community. Get out. Wait. I have no idea what you're saying. I have to go. God, it's not coming soon, you know. Listen, when I call, that's now. Yeah. Please! Excuse me. Oh my God. Please, excuse me, please. I have to open. Look, I have to go to work. Okay? Bye-bye. Bye. Okay. Excuse me. Please, wait. Internet is cutting, you know. Please, wait. Look, I understand, but I have to go. I understand that you need the internet, but I have to go. Bye-bye. But, excuse me. Please. You know, Mr. Obra, yeah? Yeah. Just, I have very important to talk to someone else, you know. But I have to go. I understand that you need the internet. I connect with your internet. Yeah, but you can connect to another internet, or you can top up, or you can get a different connection. Okay? Bye. No, I have to go. Okay. Excuse me. Yeah. Please. Where, you go far away? No, I have to go to work. I have to go just around the corner. Okay? Yeah. Yeah. Okay. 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 How are you? You. واك وش غيني وش غيني يا ربا كهدي وش غيني نعم واك excuse me hello what are you doing hello get out of my car no just internet I will use your connect with you look and, I know you're connected not enough 10 hours I will tell you 10 hours I understood 10 minutes I tried to help you but I have to go please get out no this is my car yes I know your car Yeah, but wait, I have very important someone else I talked to. Yeah. Okay, I understand, but look, I tried to help you, and I cannot help you anymore. You have to find somebody else. Please do not find me. Now you're suing your back. Hey, sir, do what I was saying. Don't be like this. I'm going to call the police. Police, yeah. Call the NATO. Even call NATO. Why, police? Yeah. Police, all right. NATO, to have a son, call. Excuse me, no. No, get out, please. You call the police? Yes, I will call the police. Get off. Or you call army? I will call the police. The army does not deal with this. Get out, please. Call David Cameron. Yeah. But when I was so tired, but you looked at him because he could. Okay. You need to help somebody, and that's how they are paying you. Oh.
لا لا قلت خله سيد يا لا لا waa taa daawada yar runtii waxa rajaynayaa barnaamijkeena in uu soo gaaro gudsiga gabadhii Faarax Martiile oo runtii aad iyo aad inooga qosliyay oo gabar cadaana ku qabsaday call da NATO hataa u yeed buris bahuuri neerlandaad ciidamada NATO u yeed barnaamijkeena daawada wuxuu soo gaaray gudsiga gabadhii oo barnaamijkeena caanka ah oo kulan oo halka caawo inoogu soo dhamaaday intii ka qayb qaadatay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waana barnaamijyada telefishinka ayuu ka mid yahay aan ugu talagalnay inay dadku ay ku nastaan mararka qaar toddobaadada labadii toddobaadba marbu inoo soo bixi doonaa haddii ilaahay uu raalli ka noqdo waanigoo dalmara iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka sida ugaas iyo axmed qorshe idris iyo dhammaan saaxiibada qaaliga caawa halka heegankeenoogu ahaa oo idinleh sida ayuu nabadgelyo asalaamu calaykum